waxa muddooyinkii dambe sii kordhay howlgallada military ciidamada badda India ay ka fulinayaan xeebaha dalka Soomaaliya oo lagu la dagaalamayo kooxaha burcad badeed ee Soomaalida oo afduub markaasii ku qaadaya maraakiibta ganacsiga ciidamada badda India ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen 23 shaqaale oo markaasii la socday markab nooca kalluumeysiga oo laga leeyahay dalka Iran kaas oo ay kooxo burcad badeed ay gacanta ku dhigeen bishan aynu ku guda jirno xilli uu ku safrayay meel ku dhow xeebaha dalka Soomaaliya markabkan oo lagu magacaabo Al-Khambar ayaa laga soo afduubtay meel ku dhow dalka Yemen 28-kii bishan markaas oo la sheegay inay dushiisa ay fuuleen 9 burxad badeed hubaysan oo watay doon yar oo nooca dheereeya sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray ciidamada badda dalka India markabka ayaa waxaa markaasii soo furtay ciidamada badda India kuwa sida gaarka u tababaran kadib 12 saacadood howlgal qaatay kaasoo ugu dambeyntii ku qasbay kooxda burcad badeed 9 nin ka kooban inay isa soo dhiibaan waxaana la geeyay dalka India iyagoo ku biiraya 35 kale oo burcad badeed oo dhowaan la qabtay xilli laga soo furtay markabka MV Ruin oo ay haysteen muddo 3 bilood ku dhow shaqaalaha markabka kalluumeysiga oo ka kooban 23 qof oo Pakistan u dhashay ayaa la sheegay dhammaan inay bad qabaan waxaana soconaya baaritaan caafimaad oo lagu sameynayo iyadoo dowladooda Pakistan lagu wareejin doono dhacdooyinka burcad badeed ee ka dhacaya xeebaha dalka Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo markaasi la soo afjaray howlgalkii Atlanta ee midowga Yurub ee la dagaalanka burcad badeed falalka afduubka ayaa khatar weyn oo amni waxa uu ku hayaa maraakiibta ganacsiga ee xeebaha dalka Soomaaliya mara waxaana hadda ay ku qasbanaadeen ilaalo gaar ah inay sameystaan oo ka ilaaliya burcad badeed xilliga ay marayaan biyaha dalka Soomaaliya. internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah